ururka sawad ee gacanta ku haya caruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee ku nool magaalada Boorama ayaa deeq ka kooban saliid, bariis, xidmooyin cuntooyinka nafaqada leh ah, bustayaal iyo dhar kala duwan gaarsiiyay caruurta ay sida xilkarnimada leh u daryeelaan. Waxaana deeqdan ay ka timid hay'adda Local Initiative for Education oo magaceeda loo soo gaabiyay Life. Waxaana munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka sawad Marwa Khadra Ibrahim Cabdalla. Waxaana ay u mahadnaqday hay'adda Life ee deeqdan keentay iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwa Raxmi Xaaji Maxamed Suldaan oo suurtagelisay in deeqdan la helo taageero wax ku ool ahna hadh iyo habeen la barbar taagan ururka sawad iyo caruurta baahiyaha gaarka qabta ee ay daryeelaan. Waxaana ay intan ku dartay gudoomiye Khadra in caruurta ay daryeelaan aanay ahayn oo keliya inta maanta ku sugan goobtan wax lagu baro ee deeqdan lagu gudoonsiinayo. Waxaana ay xustay inay jiraan qaybo kale oo caruurtan ka mid ah oo iyagu sariiryaal ah oo deeqdan qaybtii ay ku lahaayeen guryaha loogu geeyey. Waxaana ay ugu baaqday ummadda muxsiniinta ah iyo cid walba oo taageero bixisa inay caruurtan indha gaara u yeeshaan waxna soo taraan. Waxaan u mahad celinaynaa inta Ilaahay ka sokaysa dadka markasta soo tabaya caruurta qaba baahiyaha gaarka ah ee u damqanaya. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo sidaad ugu damqanaysiinna Ilaahay idinka abaalmariyaan leenahay. Qof kasta oo maaragtay miirkiisa iyo maankiisuba sax yahay oo damiirkiisu shaqaynaya dadka wuu naxaya wuu damqanayaa. Dadka haddaba u damqanaya ee u dadaalay ee dadka inay wax bartaan iyagoo guryaha hoostooda ku jira oo caruurta ay reerna naafada aan war laga haynin oo caruurta qaba baahiyaha gaarkeed arkaysiinsan yihiin aan la moodayn inay wax baran karaan ka damqatay ee u istaagtay ee inay wax bartaan oo ay la qaybsadaan kuwa khayrkooda ee caafimaad qaba ee xaadkoodu dhan yahay u damqatay ee tili waxa la baro ee soo saartay ee jecel inay gaadhaan ciyaalka caalamka ku noolee wax walba iyagu iskood isku maamulayaa sida ay yihiin inay noqdaan oy kuwa caafimaadka qabeel xaadkoodu dhan yihiin la mid noqdaan doonaysa inaan la niyad jabin baan jecelnahay. Qof kasta oo damqanaya waxaan leenahay caruurta ha u naxo. Ciddii u naxday ee u damqanaysana Ilaahay ka abaalmariyo. Caruurtani waxay ahaayeen ciyaal ku jira guryo hoostood oon warka ahayn inay wax baran karaan. Waxbay bartaan maanta subxii baa laga soo qaadaa gaadhi lagu soo qaadaa markay wax bartaanna duurkii iyagoo qadeeyey oo wax sii bartay oo habiyay noqdaan. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaan jecelnahay meelo u gaara oo iyagoo u gaara oo baabuurku iyo gaadhiga curyaanka lagu wadaa tacaddi buu ku yahay kaabadaha ay marayaan guryo u gaar oo loo dhisaanu jeclayn. Markaanu la daalnayeen dowladaha in badan ka codsanay intii naga aqbashay dad baa ka soo horjooday oo aanu bannaanadii waxba uga weynay buura guudkood. Waxaan leenahay buuraha guudkooda bannaanka meelaha ugu fiican dadka in la siiyaa waajiba, waayo waa dad idinkoo kalaa Ilaahay abuurtay. Laxaadkooda hadday waayeen Ilaahay uuma waayin iyaga, innaga ayuu wax inagu tusayaa rabbi. Haddaba dadka u damqadaan leenahay. Marwada labaad ee dadka u damqatay u istaagtayna Ilaahay ka abaalmariyo walaal sida aad awalba ugu naxayseed ugu damqanaysay ugu damqo cidnaba yaan lagu niyad jabin baan leenahay. Marwada Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Markay ba aragtay dhibaatadooda aad bay uga damqatay waana u istaagtay. Sidii ay ugu istaagtayna way ugu taagan tahay. Intii kale ee wax damiirkoodu shaqaynayaana ha u istaagaan oo saa ugu damqadaan baan leenahay. Annagana Ilaahay wuxuu nagu ogyahay dad ku shaqaysanayo dadka u istaago inay wax ka helaan doonaya maniin. Dad Ilaahay dartii wax ka fiican waxaa adduunyada. Adduunyadu waa wax yar, shaqadeeda ama mushaarkeeda ama waxeeda laga helayaa maaha wax qiimo leh, laakiin ta aakhiro ayaa ka qiimo badan. Taasaanu doonaynaa inaanu ugu shaqayno, waananu u taagannahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof kasta oo jecelna Ilaahay ka abaalmariyo. In badan oo u damqata oo jecel oo ka amaal ayaanu uga mahad celinaynaa. Inta kalena sidaasaanu leenahay caruurtaasi qof kastaaba ha ogaado Ilaahay inta u damqatay u istaagtayna ha ka abaalmariyo. Deeqdan taalla halkani waxay ka kooban tahay waxa weeyaan waa bariis iyo nafaqo iskugu jirto oo caruurta ah iyo maaragtay dhar bustayaal. Deeqdaasina waa deeq aan ugu talagalnay dadka intii soo dhiibtay iyo inta ururka oo isku xilsaartay iyo intii ummadee qof walba ka geystay u soo dhiibatay siisay miisaanka xasanaadka allaha ugu daraan leenahay. Intaana allaha ka abaalmariyo. Ilaahay ka jisaasiyaan leenahay qof kasta oo qofkaa wuxuu qabtaa Ilaahayba xaggiisa wuxuu uga qaban. Nagu waxaan ahayn haddaan ahay ururka sawad gudoomiyihiisa inji oo baan ahayn waxaan ka shaqaynaynay inaanu dadka bulshada wax u qabanno farshaxanka cunto karinta dawaarka waxyaabahaasaanu baraynay. Caruurtan oo ka qayba markiina loo keenay howlihii kaloo dhan waan daynay. Markaan aragnay miisaanka iyo culayska ay leeyihiin intuu leegyahay wixii kale oo dhan waan iska daynoo iyagaan culayska saarnay.
waxaan jecelnahay qof kasta oo damqanaya inuu dadka u damqado oo ay arkaan oo qof kastaaba uu arkaya in badan oo aragtay oo u damqatay way jirtaa oo aad uga abaal celinayno oo Ilaahay xaggiisa ka helaysa inta kale aan ogeynay inay arkaan oo u damqadaan caruurta yaryar caruurta baahiyaha gaar kale ee ururka sawad hadii aanu nahay aan u taaganahay habeen iyo dharaar inaanu u taagnaano oo aanu u shaqeyno caruurtaasi waad arkaysiin horana waa loo arkay imikana waa la arkayaa ubadkaasi waxa uu la dadaashaa oo meesha ay maanta joogaan soo gaarsiisay meel ka fiican inay gaarsiisana doonaysa marwada labaad ee qaranka khayr badan allah siiyo waxa weeyaan dadka sida ay walaashay hore u sheegtay in badan baan ka codsanay ubadkaasi meel lagu hayo oo lagu daryeelo oo wax loogu qabto meeshii aanu dowladaha weydiisanay haddii buur guradeed nala siiyo layidhi buurta guradeeda caruurta la siinayaa buurtii dad badan ayaa ka hadlay oo weliba marwada qaranka ku cambaareeyey oo aad iyo aad uga hadlay waxaanu leenahay ilaahay maaragtaani sidaanu ugu damqanay si leeg inaad idinkuna ugu damqataan oo buuruhu waaba meel aan la kori karayne meel bannaan iyo dadka beeraha lihi ay beerahooda siiyaan oo ilaahay iyagana xasanaad iyo ajar ka siiyo oo aakhiro beeraha jannada iyagana beer looga dhiso ayaanu ka codsanaynaa oo dadkaas sidaanu annaguba ugu taagannahay naloo garab joogsado inta noo garab joogsatay iyo inta waxna siisay iyo inta maaragtay baahidii aanu dalbannay naga aqbashayna ilaaha macbuudkii khayr badan ha ka siiyo waananu soo dhoweynaynaa inta wax taraysa ee awlaada maaragtay u damqanaysa aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa aad baanu soo dhoweynaynaa agabkaa kala duwan ee ilaa bustayaashu ku jiraana maanta caruurtii ardayda iskuulka dhiganaysa iyo intii kale ilaahay gaadhsiiyaba waan gaadhsiinaynaa aad baan aad u mahadsantihi maaha intan oo keliya balse madashan ayaa waxaa ka hadlay waalidiinta caruurtooda maanta la guddoonsiiyey deeqdan kala duwan waxaana ay si ballaaran ugu mahadnaqeen hay-adda life waxaana ay xuseen halkan aan ka hadlayaa caruurta yaryar oo ciryaanka ah hooyooyinkood baan nahay waxaan ku yidhi dadka haya maxaan ku dhaadaayay waxbarashadoodii iyo maxaan ku dhaadaayay nadaafadoodii iyo cuntadoodiiba ilaahay jisa ayaa ka siiyo marwada maxaan ku dhaadaayay caruurta yaryar ee dayacan u jirircootay ee meel buur guradeeda loogu ballan qaaday haddana lagaga doodo ee lagu cambaareeyey ee lagu caayay ee tv-da wax walba lagaga sheekaynayo iyadna waanu ka xunnahay marka meel bannaan oo fiican oo awlaadda aan socon karaynin oo lagu daryeelayo ayaan u baahanahay inay dowladdu na siiso oo ay maxaan ku dhahay wax nooga qabato kuwooda itaal kale iyo maxaan ku dhahay kuwooga curyaankii kuwoogaa socda wada walaalo weeyaan inay u danqamaaday maxay hayday ay caruurtooda soo gaadhsiiyaan wax weeyaan ay wax u qabtaan muushinay maxay hayday meel yaroo bannaan ay maxaan ku dhahay kaga doodaan yidhaahdeen dadka ku cambaareeyaan buuraha dushooda marka walaalayaal dad intana maqlaysee muslimiin oo dhan awlaadda dayacan ee curyaanka aan barsoconaynin ee bar xanuunsan yihiin ee bar waala yihiin ee maxaan ku dhahday dadkaas ay hayaan een dad waxba ku caawinaynin iyagii walaalahaaba waxba kuma siinayaan dhulkii bay ka ayay maxaan ku dhahay u diideen waxba kolkaa u qabanayaan meesha ha nala siiyo dowladdu ha na siiso madaxweynahan ka codsanayna welibana ha na siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenku ha na siiyaan halka madaxweynaha iyo waxaan salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka waxaan kale salaanta saddexaad leh gabadha noo damqatay ee naafaha soo ururisee guri walba kiiyo xarbiaya meel ugu tagtay ee gaadhiga kaga soo guraysa ee sidaa noogu dar yeeshay ee dharka u goynaysa ee dhuuniga siinaysa ee biyaha siinaysa ee baadka siinaysa ee dadweynaha u qaylinaysa wixii dalka jooga iyo wixii dibadda joogaba dadweynaha ugu qaylinaysa waayo waddan kastaba naafuu leeyahay waddan kastaaba naafihiisa wuu dar yeelaa guri buu sameeyaa waxbarashuu sameeyaa nafaquu sameeyaa nadaafad buu sameeyaa dawi u sameeyaa dhar buu sameeyaa inta noloshu ka kooban tahay oo dhan baa loo qabtaa waddan walba innakana sidaa darteed baan madaxweynaha uga rabnaa madaxweyne biixi
ilaahay korkiisa nabad iyo nabadgelyo waxan korkiisa ahaato madaxweyna ku xigeenka sayli ciiban ka rabnaa guriga aan meel banaan in loo nasiyo beereleyda booramaan meel banaan ka rabnaa anagu buur ma rabno waa dad naafa dir qiba lagu soo guraa gaadhigaaba inaan maaragtay gaadhina ma haystaan ciidan soo gurana ma haystaan inaan qureel la kadeedan oo kalba guri kaga soo qaada gaadhi kali haata gaadhiga kali haata laba noqdo waa in la gaadhiyaal iyo ciidan gura iyo daryeel iyo wax wanaagsan la nasiiyo ilaahay dartii lagu geysto ilaahay dartii lagu gaadho jannadii lagu gaadho janna firdowse lagu gaadho yoomka aakhirada fiican lagu gaadho ilaahay dartii loo kaalmeeyo dalka wixii jooga iyo wixii dibadda jooga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada khayr kale ee u soo baxday ee kaalmaysa ilaahay khayr ha siiyo jannadii allah ugu abaalmariyo kuwa deeqda noo soo diraayo jannadii allah ugu abaalmariyo nabiyullaahi maxamed allaha raaciyo intii hallowsanna allah soo hadeeyo intii khayrka ku taaganna ilaahay khayrka u siyaadiyo si fiicana noo garab galaan si fiicana noogu naxariistaan si fiican ilaahay noo kaalmeeyaan si ay ilaahay iyaguna ugu naxariisto siyaasiyaan ka doonaynaa dadweynaha dowladdu u horeyso madaxweynuhu u horeeyo madaxweyne ku-xigeenka u horeeyo marwada wanaagsanana kaalmaysana ilaahay darajaadka miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo ilaahay khayr ha saaro ilaahay dadkoo dhan khayr ha saaro kuwa noo naxariisanaya khayr ha saaro kuwa maaragtahayna kaalmaynaya khayr ha saaro jannadii allah ugu wada abaalgudo nabiyullaahi maxamed allaha wada raaciyo annagu xanaay hooyooyinka ubadkaa naafadaa dhalay shan sannadood buu inankaygu dhigtaa horteed waxbarasho ma helin gurigu fadhiyeyey kuwii walaalihii wax dhiganayuu la mooraal yahay maanta niyadu way u dhisan tahay garaaska afraad buu dhigtaa yaa waxaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ka codsanaynaa meeshaa la nasiiyey ee marwadayada koowaad gobolka awdal lagu cambaaraynayo iyadu ma rabtay dadkaa dhulka yaallay u rabtaa dadkaasaale dadkaasaa la siiyey dadkala dhexda u jooga ha nooga qabo dadkaa naga qabo muuse biixiyo naga qabo dadkaa meeshayada ha loo dhiso ubadkayaga maalin kasta la lulayo la sidee baabuurkiibaa maanta san baabuur shidaal maxay halkaasaa u hoy noqon lama sidi karayo maalin kasta dhib baa haysatay namadii yara intaa kuraasida ku fadhidoo dhan baa la xambaara oo laga dejiya oo la korsiiya oo laga dejiya jafaf baa laga soo dhaadhiciyaa yaa meel yaroo dhowr mitira ayay intaa cambaaraha laga geysanayaa annagu marwadayada waan u mahadnaqaynaa alxamdulilaah wax badan bay noo geysatay iyaga intay daayac tirtay annaga alaabahaana siisaa bishii saddexdii biloodba mar yaa iniguna halkaad ka soo garab istaagi lahaydeenaad caawin lahaydeen yaa inaad meeshii yarayd maanta hadal ka keentiin oo burubadhaa telefishinada la soo joogsatiin waa waxaan ka xunahay weeyaan annagu laakiin saabaalkaa waan kuu haynaa walaashayay kumay loobayno abidkayo iyo hablaha kale walaalaheeda iyaguna noo hawlgale maalin kasta bacadkaa taagan waanu wada mahadnaqaynaa gebigooga allaha sharfo dadkaa ilaahay noo sharfay halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne muuse biixi cabdi waxaan salaamayaa marwadiisa waxaan salaamayaa maxaan ku dhahday cabdiraxmaan saylici marwadiisa koobaada gobolka awdal waxaan leeyahay ninkii maanta dee ninkii buur noo diiday bannaana nama siiyeen waxaan leenahay naafadaasaan haysanaa dhibaataysan bas baa lagu soo guraa nin baa meel baa laga keenaa marka dee ninka maanta bannaan namuba siiya ninkii maanta buur noo diidaya marwadayada maanta hanaga nabsa jabinina hanaga niyo jabinina halkaa maanta na siisay ee halkaa maanta allaha nala qabtaan leenahay marwadaana xasuusatay awlaaddu waa kuwaad arkaysiin waa baarleys gacmaha lagu guraa maanta maxaan ku dhaday la abood maanta maxaan ku dhaa way la tartamayaa ninkii maanta gacma haystay ee laxaad haystay cashir bay noo bartaan maanta guriga markii uu joogay ilmahaygu ma shaqaysanayn oo kama baxayn guriga laakiin mankii markii layga soo qaaday ee isagoo dhirigsan la ii keenay dee maanta aniguna waxaan niyaystay inaan awlaaddaydu u baxoon u shaqeeyo markaasi hanaga niyo jabnina marwada maanta annaga maxaan ku dhaday awlaaddaasi noo xafidaysa noo soo saartay waxaan leenahay dee maanta annaga ninka bannaan noo diiday buurtaasi maanta namuu siiyeene ninka bannaan maxaan ku dhahay ninka buur noo diiday bannaan nama siiyeene marwadayada cambaaraynta ha laga daayo annaga maanta na xusaysa awlaaddayadaasi xasuusatay waxaan leenahay markaasi madaxweyne muuse biixi waxaan kaa codsanaynaa awlaaddaa naafadeed arkaysid dee ninki ilaahay uu isku eegaya ummadda ninkii laxaad qaba iyo kii maanta lugihiisa ku socdaba marka maanta waxaan doonaynaa inaad ka damqatiin awlaaddaa naafada ah ee gacanta lagu sido ee maanta loo doonayo iskool ay maanta iska yeeshaan meel maanta lagu xafido
oo hantii oo waxaan ku raadun maanta lagu alagasho anagu inagaaban wax weyn iniga codsanayna marka waxaan doonaynaa inaad awlaadaasi halkii aad maanta nasiiseen aad noogu adkaysaan marwadayada la cambaareeyna in cambaareynta laga joojiyo sidaasan nileenahay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaat ninkii maanta maxaan ku raadayay dadka maanta deeqda nagu soo caawiyeena ay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro allah ka jisaay siyaan leenahay wallahi wabarakaat waxaan ahay aabayaasha dhalay ubadkan waxuriyaa min waa la soo guraa gacmaha lagu soo guraa gaadiid ma hayaan dad shaqaalooho u jajaban oo isku tabarucayna ma hayaan sidaa darteed madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inay taageero siiyaan marwada ubadka xusuusatay ee isku xil saartay inay garab istaagaan taakuladiinnii iyo garab istaagii marwada xusuusatay ubadka labadaba idinkaan idinka rabnaa haddii alla idmo ubadkuna waa ubad soomaalilaana xuquuq iyo xaq bay ku leeyihiin waddanka raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ka hadlayaa dhanka ardayda waxaan doonaynaa in meel aan wax ku dhiganana la siiyo taa waxaan ka codsanaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka dhalanay dad danyara mana haysano waxaan wax ku baran lahayn waxaan doonaynaa meel aan wax ku baranno oon annagu iska leenahay magacaygu waa maxamed mukhtaar maxamuud waxaan dhigtaa galaaska lixaad si fiican baa casirka noogula soo dhigaa markii hore waxbarasho maan helin ma anugu xaafadeeda joogaa laygu yidhi waxbaan baa baran waan baran karayaa waan isku dayay markaan isku dayayn maanta aniga alxamdulilah galaaska lixaad baan dhigtaa iminka waxna waan qoraa waxna waan akhriyaa gula dhaleeceeyena la siiyey dowladduna siisay waxaan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ka doonanaa in meeshaa nalo ansixiyo nala siiyo ayaan ka codsanaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka buur dusheed weeyaan meeshu waa dadka naafada arka sida meema socon karaan waxaan doonanaa meel bannaana